بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داود يا الملك الساتوكتان كنسو الواد وركي قلب المويد كيما ايا حرمت كودتي في قستار كل ايا مقالة هرقيسة وركا دير براليك النقضة واحدين اخرين ايسان قولي لا تشميرا قد بدو وركي قاكو داون دون تان وحاكم دا wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabtay macallimiin fududeysay qishka imtixaanka iyo arday maxabiis oo imtixaan u fadhiisan doonta. Gudoomiyaha xisbiga maxaafidka ah ee kulmiye gobolka Sanaag ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Cerigaabo. TV-ga Star warbixin idin ka diyaariyay dadka barakacayaasha ay xooli ka dhamaadeen ee deegaanada Gumeyse ee gobolka Sool. Komishinka doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa magaalada Burco ka furay wacyigelin ku saabsan qaadashada kaadhka codbixiyayaasha. daawadayaal, intaas waa qodobada wararkayga ugu doorkara oo leh hase yeeshee intaynaan u gudbin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.